السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي ونعيمة ركعات إقدام نساء نواة جنكينا انتهى أديك إسأهو ما شاء الله تبارك الله مو قال عصب ما نمع عصب لما نسحب تيد ولا رح جنك أديك إسأهو أدي أد كل الله وإذن سلامة كل الله وإذن كدعونا كل الله ومحاجي كفر حسنا ما شاء الله تبارك الله ودريم كرتين محاجي كفر حسنا دعوذي شلي عن ما مدى أديك صوت البضي oo ay ugu soo duceysteen aad iyo aad ugu mahadsantiin waxaan ahay insha Allah waxaan rajaynaa maamadii aan u dirnay ducada anagoo isku duubanay inay gaartay oo walaashi naga soo codsatay ay gaartay insha Allah kulli anigu iso jawaabtay oo maxaan ahay WhatsApp-ka aad ama tan ciimo iyo dhamaan asxaabtaada aad ugu mahadcelina weyna loo soo mahadceli waan ku mahadsantihiin subhanallah sida macnaha sida kalsoonida leh aad ugu duceysteen إن شاء الله سيدنا سو ونكسن أو قروح بدن أنا وأنا وعن كرنو نيجاتيف كأي دواعي تضيء يعني قف بقف ككلين تنعيد أي ولا جو نكسن إن شاء الله مرك حنك فرح سنة هاي سيدنا قروح بدن إن شاء الله إيجا أقشين هنا مع ما سود عسين ده إلهي سكوب برنا هل كان ذلك أنا سكوب برنا كم يديهم أيضا وش على هاي مرك إن شاء الله إن أيضا إن جاتي إن إذا كان عندكم هتسنتهين أو جواب تكلم عطي إن ليسوا مهتعلي yaro ina idin la wadaago sidoo kale walaalaha cusub barasho wanaagsan walaalaha badan aan channel subscribe yiri aad ma tintii soo dhawaada barasho wanaagsan halka duciyi dardaaran talay tusaaleen in ishagid caafimaad guud waxa soo dhana oo hadalna marka insha Allah soo dhawaada barasho wanaagsan sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhamaantiin waa ma tintii jisaakum la waqeyn si share gree muqaalada gaarsiiyo qof walba aad leedihiin muqaalada naciima ay soo duubto way anfacayeen like tena meel dheeri gaarsiinaysa een komitiin heewa ku aan ku kala shidaal qaadanayna insha Allah furmaan asu nahay qof keen bo qofka kaleenta macnaa wax uu yaqaan u soo gudbina adiga laftirkiina moodin ina iska fadhiisin meesha ara ay soo warsanaysiin wax badan ay dib ii xasuusiyaan ba ku mahadsantiin een muqaalka waxa qabilsan yahay marka ina horta mahadcelin aan ku bixiyo oo ducada shalay kadibna aan muxuu ahaay een ku diro adeegii ilaa maanta arba cunno tahay waxaa dhacday marka insha Allah waxaan rabaa inaad la socodsiyo niciimo yeeriska ma jecelina inaadan waa ogsoonahay dad badan oo yeeriska aan rabin markii aan saano kale inta aan soo aqrinaa soo yeelinaa laakiin waxaa dhacay sabuuradii inaan u dirsaday ilmaha qof kamid ah oo aan dhamaan ala ay u qoro maanta ii akhri ee ii muxuu ahaay qor oo aan siiyay muxuu ahaay warqadii ay ka qor leheed kadib waxaa dhacday inay ii qortay maxaa dhacay markaas kadib qolkeedii ku jirtaa ayadin way seexatay waqtigaana maaha xili aan macnaha inta ku garaaco kaka ama intaan shaqar yani ku furo cunug bri iskuul leh aan idhaaho kahalay muxuu ahaay waxaan ka baxsanaa sabuurad dadka aan dirlaa adinkiina waxaa idin dhahaa maalintii dhoweeda lasoo eedi xalaal niciimo ayaantaa absentii aan aga tagaa muxuu ahaay xoogaa waa gagaabinaysa waa yirinaysa may sidaydii hore le ahay ee walaalaha markii hore arrinta ay ku cusbeed dardar gelin xoogan ay ku ahayd oo aada local urday sidii le ani ahay ana xawaa mashquulkaygii iyo fursadii aan idin hayay saddex muqaala maanta qaadkeed hal maal ay idin soo gelin jirin kii muxuu ahaa adeega inaan diro mid kaloo markaas caafimaadka uga hadlaa kuwa kaloo su-aal isa warsad aan uga jawaabaa hal maalinaan saddex fiidiyo soo gelin jiray janalkan aan xasuustaa oo janaladii kale dhan la iga eedeeyo la yiri maxaa kugu dhacay niciimo halkaas le ugu odeen maxaa sidee ka wadaa marka saddexdii xabo inta hamar aan soo dhigi jirin yaan u qaybiyeyo saddexdoodan waa waddii xasiira saddexdoodan marka maxuu ahaay aan qofkiiba janalkiiba hal muuqaal sasaan ku soo geliya waxaan sameyn doonaa marka insha Allah kulle liiska oo biri cuntada siduu isku raaci lahaa marka aan soo gudbinaayo aan soo raacin doonaa inuu tusi doonaa laakiin qofkii hadda rabo inuu soo adeegto dad badan waxaa jira anaga markii habeen noota ayaga ay maalin u sii noqonayso dadkaasoo kale si ay u raadsadaan oo naciim maxaa kugu dhacay yeeris maa keentay haddana ayaanta sagsiga naga ta waxaa soo dhan aan diidanahay oo aan rabaa inaan kasoo baxo balantii aan qaaday hadduu ilaah yiraah bal iga warrama arrimihii kale aan isku ogeen oo muxuu ahaa challenge xagu idin marooya timirtii maxaa isbedel ahoo laga dareemay anigu soo gudbina wixii aan yacni ugu soo kordhay oon dareemay adinkana insha Allah komitida kusoo qori doontiin inta ma aha timirta waxaan kusoo qoreynaa hadii ilaahay raa maalin jimcada muqaal aan soo gelin doono hoostiisa oo macnaha markii miisaankii muqaaladii miisaamadii waa tii aan dhahay ma soo gudbin kari
walaalihii soo diri jiray aaday muxuu ahaa arintaas uga niyad jabay inay dhahaan ciimo aaday noo dardaran gelin jiray maxaa ka wada waa isku dayaa markii xoogaa aan waqti haa laakiin waqtigii wuxuu dhahaa dadkii oo badan intaasoo qofood oo soo diraysa ool waan kala shaandhaynay wadamadii aan kala shaandhaynay intaan ku qoray marka qaarkood qoraal dhan oo aan sameeyo diyaari yaa dad kale fara badan haddana ay soo dirayeen aan adana qoraal horle aan sameyn jirin waqtigii asiga ahaayaan haynin marka halaga raali noqdo walaalaha macnaha dhahaaya ciima sida hore ma ihid taasa kow ah oo macnaha joojiska aan jooji miisaamadii iyo meeqa iga dhacday iyo wadankaasa kow galay iyo dad aad arrintaas energy badan uga heli jiraa jiro laakiin inay anigan xoogaa ay tayda fiiriyaan aaday muhiim u tahay insha allah waa la gaaraa oo wax walbo waan ka adagnaa waana gaari karnaa hilib wuu soo noqday oo wuu yimid oo muxuu ahaa qofkay toban kiilo ku imaatay kay shan iyo toban ku imaatay kay toddoba ku imaatay kay lix ku imaatay laakiin wadadii aan saarannahay wax aad hooshiisa haysid weygaa layskuma buuqi oo adi waad garanaysaa oo waad u jeeddaa anoo kale tusaale ahaan buuq dhan isma gelinayo waay aan isu gelinaynin wixii wadadoodii waan haaya oo minihii qof isdhigtay oo maanta toddobadii kusoo noqoto toddoba lamid ah haddana ay inay kusoo noqoto diyaar u ah meesha aan ka imidna waa ogeedeen oo aniga yacni ciyoobu baxa oo meel dheer uu tagaa hilibkayga oo si sahlanna kuma soo dego saas ay tahayn wadooyinka iyo luuqa iyo meel kastoo loo maraayo oo alxamdulilah ilaahay ifahansi waxaa marka muhiim ah oo ayaantan aan xoogga saarooya dadkii iyadoo wixii aan diraya lasrasa wada adeeganayo yuu qofna ku cayilooya qofna uu ku caatoobooya waxaa marka doorkan aan xoogga aada u saarooya in qof walba uu ogaado jirkiisa wixii dhibaaya iyo wixii u roon badanaa waxaa jirta dad aad isu jalinaayo ordaayo dadaalaayo haddana cayilaayo markaas cuntada ay cunaayiin miya mise caafimaadka dhinaciisa wax ka jiraan waxaasoo dhan aan rabnaa marka doorkan inaan target garaysano oo aan soo saarno oo lxeed waa wada dudayne waan cuntadii aan soo geli waa la wada cunaya qaarna way ku dhib qabeen oo iyago oynaa isawacay wax miiga dhicin qaarna ayoo farxaayo boodboodaya isawici jiray oo dhihi jiray intaasaa iga dhacday hadda waxaan rabaa marka insha allah isbuuciba inaan hal cunto aan ka dhigno sidii haddaba aan isbuucii hore uga soo dhignay hal cuntaan cunaynaa oo macnaha kala nuuc ah sidii u kalba bedeli lahayn waxaan samaynaynaa malaaya oo kale hadii aan dhaho isbuuc dhan isaa la cunaa malaayga toddobada maalmood si kala nuucoo loo karsaduu leeyahay oo ma ahan keliya in foornadi asoo sidiisa la aangelinayno haddana ma ahan asoo muxuu ahay maraq ahaan aa u karsanay sidoo qurux badan oo kaale arago aan kaa burburaynaa jiro asoo waxaa jira aad sidii aan usoo gelin jiro kaleenta macnaha aad shiilan kartidoo markaad shiishid kadibna suuga yar aad ku huurinaysidaa jirto waxaa jirta asoo foornada aad gelinaysidoo muxuu ahay baradhi iyo karooti waxaas intaa ku dhex huurisid haddana aad kasoo saaran kartid asoo waxaa jira intaa shiidid aad ku kuusi kartid asoo intaa shiidid aad balbalaarin kartid habkaasoo dhan oo isticmaali karta haddii aan soo gelin oo dhaho isbuucaan malaay bisac cunaynaa toddobada maalmood si kala duwana u cuni kartaa oona ka xiisaynin caafimaadkaadana uu kor ugu kacaayo insha allah marka isbuucaan waxaan soo baranay qumbada iyo waxtarkeedii soo mayan haa isbuucii ka horeyn waxaan soo baranay timirtii iyo waxtarkeedii isbuucii aan soo geliyo cunto markaas jirkeenna anficayso toori ahaana u qaadanay soo maaha waan baractigareynaynaa in jirkeenii yacni baractikali ahaan aan u fiirino nicimo waxa ay sheegtay okay jirkeyga muu ku haboon yahay mise kuma haboon marka iscaatays keliya maahane qof kastoo markaas doonayo macnaa inuu caafimaadkiisa nagula ilaashto wuu nala socon karaa haddii ilaah yidhaaho isbuucaan qumbaan soo baranay qumbadiiya markaas isbuucaan soo socda aan ku socon doonaa adeegeenu wuxuu noqon doonaa insha allah sabuuradane waxaa waa idiin sheegay oo qolka waa lagurdooya muxuu ahay biritaan idin tusaa marka aan liiska siduu isku raacaa insha allah aan soo gudbinaayo waxaan u baahannahay qumbo iyo misir iyo malab waa saddexdaas midka aan ugu talagalay subaxdii inaan ku quraacno haddii ilaah yidhaaho subax kasta toddobada maalmood haddaa misirta aad necib tahay salbakoo ku bedelan kartaa labadooda daar isku bedeli kartaa laakiin misirta ani hadda dirooyaa misirta haddaa helaynin misirta cagaaranaan ka wadaa kama wada midda oo muxuu ahay oransiga misir cagaartii aan soo gadan jirnay haddaa heli karin salbuko soo gado saliid muxuu ahay qumbo iyo malab quraacdeena si deyili ah maalin walbo ayadaa u cuni doonaa qof walba subax markii uu soo kaco quraacdeena waa intaas waxaa kaloo noogu xigo aan soo gadanaynaa cananaas iyo celery iyo liindhanaan macnaha qofkii gaaja ay qabato oo mardhexaadka
gaajo ay qabato hadii qadad xilliga ad sameysanaysid oo qof shaqo ku jiro soo daahay aad tahay gadaal waad marsan kartaa oo quraacdi markaad taas soo cuntid qadadii aad waxaad cuni kartaa muxuu ahay karooto baradho malaay saddexdaasna waan ku qadaynaynaa saddexdaanna waan ku quraacanaynaa waxaa korsaar noo ah oo noola socdo cananaaska iyo salarig ilin dhanaanta hal xaba keliya uu kugu filanya ama labo haddii aad soo gadad cananaaska iyo salarig maxaa yeelay waxaa la usoo qaadanaynaa lacala haddii aan u baahno gaajana qabato inaan isaga shiidano laakiin gaajana ma qabanayso waxaan haysanaa qumbe iyo misir iyo malab oo aa ku quraacatay caleentaadii cagaarneed biyihii cab horteed waxaan samaynaynaa waan joojinaynaa isbuucaan soo socda haduu ilaahay yidhaaho timirti horta natiijadii nooga dhalatay jimcahan kala warqaadaynaa wixii ka dambeeya jimcaha waxaa noo bilaabanaya qumba jirkaada marka haddana qumbaha markii aada cuntay iyo timirta xilliga aada soo cuntay meeq kiila labada isbuuc farqiga u dhexeeyo muxuu yahay tijaabooyinkaas practicaliga oo adig aa ku baranaysid jirkaada yaan xooga saari doonaa insha allah hadii ilaahay yidhaaho marka cananaaska iyo salarga ilin dhanaanta soo gado ilin dhanaanta mar walba u baahanta oo subaxii biyihii qandacahayad ku samaysanaysaa kadibna cuntada markaa cunaysid oo kale ku dhiijisan kartaa qadadeenna waa karooto baradho malaay malaay haddii aad dadaan cuninaa jiro maqta dijaaj ku bedelo oo dooro ku bedelo intaasa samayn doonaa xawaajiyaalkii kama marno barbaroonigii maxaanaha xawaajkaarigii huruudii waxaasoo idil oo malaayg aa ku samaysanaysid meesha kama marno inay ay ku garab socdaan ood haysatid haddii ay kaa maqan yihiinna soo gado laakiin waxa waajibka ahoo gadashada nooga baahan saddexdan iyo saddexdan waaye oo markaas dijaajkii iyo malaayga kolley halay soo galaayiinoo midkii aad markaas dooratid qumbo misir malab waa quraacdeenna hamanana liiska biyo xataa inaan loo baahanayn maxaa yeele fursadaas inaan ka faa'idaysano oo aanan haddana sabuuradiile inaan soo qaato camera aanan dhihin haddana saanaa loo cuna haddana saanaa loo cuna maadaama ay fudud yihiin wax kalento ii buuxi oo nooga faa'iidaynayo yaan soo gelin doonaa insha allah oo hadda saanaan ku kala baxaynaa markii ani aan jeclaysti kolaysaan inay fududahay hadday kuu fududaan weyso commentiga ii soo qor dhexna ciima ma fududo liiskii waa loo baahanyay haddii ay fududood saan inaan qaadano kadibna aan waqtiga ka faa'iidaysano ay kula wanaagsan tahayna horaan iscunina insha allah quraacdeenna waa qumbo misir iyo malab isbuuca soo socdo haddii ilaa yiraah biyahaada ku cab qadadeenna waa karooto iyo barare iyo malaay haddii practicali ahaan aan fursad u helo waan soo duuba waan soo gelinaa oo maxuu ahay sasaa ku arkaysiin haddii aan u waayo markaas aan isiraa muuqaalku maanta aad duubi doontid waxaan uga faa'iidey kanaa markaas faa'iido leh haddana wixii faa'iido lahaan insha allah markaas aan soo gudbin doona inkastoo all of them ay wada faa'iido leeyihiin adeega marka waxa waaye saddex iyo saddex lix cananaaskii salariga ilin dhanaanta waa intaas intaasaad soo gadanaysaa kadibna isbuuca dhan intaasaan ku soconaynaa hadhow markaas haddana miisaaniyad waxaan saaraynaa isbuucii hore iyo isbuucan farqiga u dhexeeya nuucuuya aan ku soo celiyo ay xawaajiyaal oo u baahan tahay waa soo gadan kartaa saliidda laakiin saliid qumbo aan soo wada gadanaynaa qumbaha haddaa saliidda helaynin qumbihii caadiga ay soo gado haddii saliid ahaan dadka ku heraay aa ahaynna saliid cambuul aa ku darsan lahayd kolley zeytuunkay noqonaysaa waa kaas quraacdeenna waa cambuulo qumbo misir iyo malab qadadeenna waa karooti iyo bardhay malaay intaas waa xawaajiyaalka nucnuuc kale uu kala duduwan ugu sameyso subxaana allah cananaaskii salariga ilin dhanaantana waxay kugu oolaayiin haddii lacala oo ay imaato muxuu ahay uguma filno kaleento oo gaaji dareemid aad yacni wax dareentid in yar ka shiido cab caleenta karso cab waa in salaam dhammaantiin muuqaalka intaasaan ugu talagalay insha allah inuu ahaado khayr iyo caafimaad in badan is ahaada iska warqaba isu roonaada aisoo duceyno insha allah qof wal meesha joog ilaahay ku ammaano yeelo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu